dukaamada kale oo ku fiday dabka. Halkan waxaa yimid dabdamisyaal gobolka Banaadir iyo kuwa Hormood oo la tacaalaya dabka halkan ka kacay, waxaana khasaaraha ugu weyn uu ka dhashay halkan hantidii taalay oo aan waxba laga badbaadinin. Allah mahadle, horta masiibada inta ku dhacday maal iyo waxbaba way ka badbaadeen, wax yaroo maal ahaan ahayna ku basbeela meesha. Alxamdulilaahi, horta waxaa idin leeyahay dabdamisku waxay banoo imaaday markaa anaga aan ku baaba'anay dabkan maqaayad yaroo ka bilowday. Horta maqaayad bartaan ku tiilay ayuu ku bilowday. Alxamdulilaahi, dadweynaha meesha ka soo gaaray, wixii wax aan waa la badbaaday, wixii kale meesha waa ku dhammaadeen. Wallaahi billaahi, inta hadda aan arkayna anaga hal baqaar, horta hal shay lagama bixininba oo ku baaba'ay meesha. Baqaarka kale aan badbaadinay waa tan guuleed inta ku yaalla. Inta kale meesha ay ku baabeen hanti wax walbo, macal guryihii ka gadaaleeyeyba abaarihii wuxuu bilaabmay adiga ilaa iyo laba saac oo kale dabku socdaa. Ha, maya maya, alxamdulilah, ilaaha ma haddaas le waxba bini aadamku ma noqon, laakiin hantiya meesha ku baabacday ilaa iyo bilyimaad oo kale hanti intu ay ku baabacday. Maya, aniga waxaan ka mid ahay dadka soo gurmaday, gaar ahaan dabkan horta waxuu ku bilowday meel baalberi ah, tama lagu jaro meesha ka bilowday. Dabadeedna dukaan weyn oo meeshu dhawaay ayaa gaaray, dukaankii waa isqabsaday mar laba, mar saddexaad haddana maxaa galaabsaday dukaan kale oo dukaanka oo baalbeerdi ku dhignaa. Alxamdulilah, hadda khasaaradii dukaanka waa soo gebagabeyn, ilaahay mahad iskale, islaam badanna ku soo qaybgalay. Kulli khasaare nafeed hadda wax ku gaareen hal qof ajara oo laba booyadooda isku dhaceen waa gaarsiiyeen, isagana ilaahay u booqdhay. Kulley dukaankan ayaa allah weyn u weynaa, isaga khasaaradiis u weyn. Kulley intii gubatay kulley qofkii ku gubteen allihii kafuurraxiimka ahay kulley wax kugu dhacay mahal kun sana kaa weyn yihiin alidi, kulley halay kuma seexinin, anagana kuma farahayno khasaaradiisa. Kulley qof muslima islaam ah oo walaalkeena ilaahay idinkiisa bedel khayr qaba ilaahay siiyo. Suuqa maqaaradiisu wax tirsan maahay, wax tiro badan buu ahaa. Wuxuu dabku ku dhacay sida la sheegay, koronto beeka ayuu maaragtay dabku ka dhacay uu ka bilowday. Waa soo gubteen maqaaradii waaweynaa, kuwii yaryaraa, ganacsigii oo dhan waa soo gubteen. Hadda maaragtay Hormuud iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa gurmad u fidiiday. Waxaana rajaynaa insha allahu tacala in lasoo afxirino, waa rajaynaa. Marka sidaa wey, sidaa ujeedaan waxaan ku hawlannahay daminta dabka kacay degmada Hodan, gaar ahaan suuqa caanaha oo runtii barqanimadii saaka dabkaasi uu kacay. Sida naloo sheegay dabka asalahaantiis koronto ka kacay, laakiin weli xaqiijinteeda ayaan ku jirnaa in koronto ay tahay inay wax kale tahay. Ilaa haddana damintiisa lagu mashquulsan yahay. Shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa hawl fiican ka haya, ilaa haddana ku mashquulsan damintiisa. Sidaa ujeedaan suuqu waa suuq ka kooban maaragtay qaybo kala duwan, bagaasho kala duwan oo noocyo kala duwanna lagu gadayay, baqaro waaweyn oo runtii waxyaalo badan oo dabka sii hurinaya lagu gadayay bay ahaayeen. Taasaa marka keentay in waqti badan ay qaadato dabka inuu sii kordho. ilaa haddana sidaa ujeedaan shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin, xooggiisiina waa la damiyey. Waxaan rajaynaynaa daqiiqadaha soo socda insha allah inaan soo afjari doonno. Kolley khasaaruhu waa intaa ujeedaan oo suuqa qayb ahaan qaybta caanaha la yidhaahdo qayb ahaan ilaa iyo konton mitir wax ku qiyaasna ayaa gubatay. Qaybo badan oo runtii ka mid ah suuqana waa la badbaadiyey oo hadda baa ujeedi kartaan. Waana rajaynaynaa inaan maaragtay soo afjarno sida ugu dhaqsa. Ilaa hadda wax khasaare nafeedo aan xaqiijinno ma jirto. Khasaare hanteed waa jirtaa, laakiin wax khasaare maaragtay nafeedo ma jirto. Khasaarahaas runtii hanteedna waxaan leenahay dadkii waxyaalada kasoo gaartay ciwaysha qeyrka allah ugu bedelo. Anaguna inta maaragta batayna waan rajaynaynaa inaan kusoo afjarno. Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Cabdicasiis Xayir Ciise ayaa ka hadlay dabka maanta ka kacay suuqa Sebiano. Halkani waa suuqa caanaha Sebiano. Abaara ee 3 saac iyo bar subaxnimo goob tinta lagu jarta ayaa dabka kacay, kabacdina wuxuu ku faafay hareerihii u dhawaa mise goobihii u dhawaa ee ganacsiga. Maamulka degmada Hodan iyo waaxda gurmudka degdega iskaashanaya iyo shacabka iskaashanaya intaba kusoo baxeen. Alxamdulilah, waxaawaaye waa ku guuleysanay 80%. Wax khasaaro nafeed ah ma jiraan, keliya waxaa jiro khasaaro ii sheegaya ganacsiyadeed. Haa, laamaha amniga oo ayagana aan kaashanayno ilaa haddana u taagan, kuwada guuleysanay dhammaanteen inaan dabkii halkan saaka ka kacay aan wada damino. Waxaa ii sheegaya ka maamul ahaan insha allah inaan la xisaabtami doono shirkadaha ii sheegaya korontada, in hal hal qudhooda lagu yeeri doono imaan doonaan ii sheegaya degmada.
لانه حساتهم يدونه بودهان ما ملك جوال كبنادر يا ما ملك دجموين كده ما تدوه حن وفر يا هنا إيشي كورنتا إيشي كده حضران قوب في عن مسمل أو عن خسارة مسدي بانك شو قارين إن كورنتا الروح والله ووجد إن ده هذا أنت إيشي قبتي كل يتو مال سوق عنا أو عنا قوبت عنا لكن إحد يحل دكانه ده وجد إنه أو معنا إيشي مش قبتي كبعد دمكن وروحك كعوه إحد قوب تما هالوجر كبعد وحقوفة حريري ولكن هناك اشياء اخرى للمساعده التي تتمتع بها بها المساعده التي تتمتع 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 بها المساعده مال واحد بوي كبد بعد واحد يرى مال هنا هنا كبد كباب كبس بعلى ماش الحمد لله أرتوا حي الله يا هاي دب دمي سكوا حب النوى ما هذا مركا أنا كباب أنا دب كان مغادي روك بلا ضرطة مغاد برتا كتيلي أيوة كبلا ضي الحمد لله دب وينها ماش كسو جاري وحان ولا بد بقى كان ماش وكنا ما هذا والله بالله أنت حد أنا أركان أنا كهل بقار أرتا أل شيء لقى ما بيحنبا وكباب ماشا بقارك كلا aan badbaadinay waatan guulad inta ku yaala inta kale meesha ku baabeen hanti wax walbo macal guriye ka gadaaleeyayba waah abari waxo bilaabmay adiga ilaa 2 saac oo kale dab go socda ha maya maya alxamdulillaah ilaaha ma hadaas leey waxba binaadan kuma noqon laakiin hanti aan meesha ku baabade ilaa bilimaad oo kale hanti inta ku baabade ha maya aniga waxaan ka mid ahay dadka soo gurmaday gaar ahaan dabkan horta waxuu bilowday meel balbeeri ah tamal lagu jiro meesha ka balowday dabadeedna dukaan weyn oo meesha dhawaay ayaa gaaray dukaankii waa isqabsaday mar laba mar saddexaad hadana maxaa galaafsaday dukaan kale oo dukaanka oo balbeeri ku dhignaa alxamdulillaah hadda khasaaradii dukaanka waa soo gabagabeen ilaahay mahad iskale islaam badan aan ku soo qayb galay kulli khasaare nafeed oo hadduu wax ku gaareen hal qafaajar oo laba booyadooda isku dhaceen waa gaarsiiyeen asigana ilaahay uu booqday kulli dukaankan ayaa allaha weyn ay u weynaay asiga khasaaradiis u weyn kulli intii gubtay kulli qofkii ku gubteen allihii ghafuur rahiim ka hay kulli wax kugu dhacay mahalli kun sano ka weyn yihiin allihi kulli halay kuma seexinin anagana kuma farreyno khasaaradiisa kulli qof muslim ah islaam ah oo walaalkeena ilaahay idinkiisa bedel khair qaba ilaahay siiyo suuqa maqaaradiisu wax tirsan mahay wax tira badan buu ahaa wuxuu dabku ku dhacay sida la sheegay korontada beeka ayuu maaragtay dabku ka dhacay uu ka bilowday waa soo gubteen maqaaradii waaweynaa kuwii yaryaraa ganacsigii o dhan waa soo gubteen hadda maaragtay hormuud iyo ummadda soomaaliyeed ayaa gurmad u fidiiday waxaana rajaynaa insha allahu tacala in lasoo afxirayna waa rajaynaynaa marka sidaa weyn sidaa u jeedaan waxaan ku hawlannahay daminta dab ka kacay degmada hodan gaar ahaan suuqa caanaha oo runtii barqanimadii saaka dabkaasi uu kacay sida naloo sheegay dabka atlantis korontu ka kacay laakiin weli xaqiijinteed ayaan ku jirnaa in koronto ay tahay inay wax kale tahay ilaa haddana damintiisa lagu mashquulsan yahay shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka banaadir ayaa hawl fiican ka haya ilaa haddana ku mashquulsan damintiisa sidaa u jeedaan suuqu waa suuq ka kooban maaragtay qaybo kala duwan bagaasho kala duwan oo noocyo kala duwanna lagu gadayay baqaro waaweyn oo runtii waxyaalo badan oo dabka sii hurinaya lagu gadayay bay ahaayeen taasaa marka keentay in waqti badan ay qaadato dabka inuu sii kordho ilaa haddana sidaa u jeedaan shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin xooggiisiina waa la damiyey waxaan rajaynaynaa daqiiqadaha soo socda insha allah inaan soo afjari doonno kolley khasaaruhu waa intaa u jeedaan oo suuqa qayb ahaan qaybta caanaha la yidhaahdo qayb ahaan ilaa iyo 50 meter wax ku qiyaasna ayaa gubatay qaybo badan oo runtii ka mid ah suuqana waa la badbaadiyey oo hadda baa u jeedi kartaan waana rajaynaynaa inaan maaragtay soo aftarno sida ugu dhaqa ilaa hadda wax khasaare nafeed oo aan xaqiijinay ma jirto khasaare hanteed waa jirtaa laakiin wax khasaare maaragtay nafeeda ma jirto khasaarahaas runtii hanteedna waxaan leenahay dadkii waxyaalada kusoo gaartay ceweysha qeyr qaba allah ugu bedelo annaguna inta maaragtay batayna waa rajaynaynaa inaan kusoo aftarno ugu dambeyn gudoomiyaha degmada hodan cabdicasiis xayir ciise ayaa ka hadlay dabka maanta ka kacay suuqa Sebiano halkani waa suuqa caanaha Sebiano abaara saddex saac iyo bar subaxnimo goob tinta lagu jirta ayaa dabka kacay kabacdina wuxuu ku faafay hareerihii u dhawaa mise goobii u dhawaa ee ganacsiga
مملكة دقمة هذا هي واحد يقول مملكة دقمة إسكاشنا هي الشعب هو إسكاشنا هي أنت بصبحين الحمد لله حواي وكقول يسني بقول كي بسديتا واحد قصارة نفيدة مجرا كلية واحد جرا قصارة إيشة جنع سيدات ها لما أمني بو أي كانوا إسكاشنا إنه إلا أحد إنه أتاعن كود يقول يسني دمانتين إن دبكي هل كان ساكا كاكا عيان ودمينو وحا يشيغ كما ملحان إن شاء الله إن الحساتي دون الشركة ده يشيغ كورنتا ده إن هل هل قدو لغو يريدونو إما دونا نيشيغ دقمدا لانا نحساتي دونو بودهان مامولك قول كبنادر إيا مامولك دقموين كار دمانتا دو حان وفرا يا إن يشيغ كورنتا ده يشيغ كتحدران قوب في عن مسميل أو عن حسارة مسديب عن كسو دارين إن كورنتا دو لوح والله ووجيدا إن ده حذا أنت إيشي قبتي كل يتبع مال سوق عنا أو عنا قبط عنا لكن إحد يحل دكان هذا وجدت إنه أو معنا إيشي جميش قبتي كبعد دبكنا وحوكك عوهي إحد قب تمهل وجر كبعد وحوكوفا فحريري